warbaahinta madaxa bannaan ayaa maalintii labaad dibadjoogka ah tibinta khudbadaha musharaxiinta iyadoo madaxda warbaahinta magaalada muqdishona ay war adag ka soo saareen arrintaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise. Agaasimiyaasha warbaahinta ka howlgasha magaalada muqdisho oo shir ku qabtay magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen isor istaag lagu sameeyey wariyaasha, kaasoo ay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka, isla markaana loo diiday inay tabiyaan khudbadaha madaxweyneyaasha musharax madaxweyneyaasha Soomaaliya. Isla markaana waxaa la sheegay in wariyaasha qol lagu xareeyey, qolkaasna shaashad dhala ah loogu shiday, isla markaana lahay halkan ka tabiya. Qaar ka mid ah agaasimiyaashan oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan ragga sidaasi sameeyey oo ku jira guddiga doorashooyinka, isla markaana ah xildhibaano. Fursadda aan anagu siinay oo maanta uu xildhibaan ku yahay inuu wiilashii oo adeerka iyo aabbaha iyo awoowaha uu ahaa inuu ku jajaysay inta u yimaado wax la aqbali kara maaha. Waxaa la mida saaxiibkeen oo aana aad u jeclayn saakay maanta inaan wax ka sheegno, laakiin aanu ku qasbannahay inaan xusuusino meeshu ka yimi. Waa macalimu macalin dhallinyaradii shalay aad hogaaminaysa waa kaa sheegteen. Haddii barashar ku hayana bannaanka soo istaag, haddii uusan ku hayna wixii lagaa sheegta walaal iska dhaqan ku leena. Kaama filayn, wiilashuna kaama filayn waxa ay noo soo gudbiyeen. At least waxaan filayna inaa inta u timaado tiraahdid waraani culaysa ay haysta, waxaad rabtiin waa idinla rabaa, laakiin culaysa aan haysta. Laakiin sida ay noo sheegeen kulligood way kaa sheegteen. Waxaan leenaa marka annaga waqtigeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan dalkan gelinno diyaar unahay, laakiin in nala ku tacadiyo oo 12 qofood oo meel ku xiran ay annaga yacni inta naga xanaajiso ay masiirka ummadda inaan wax u dhinna ay ku tala galeen ma samaynayno. Ayagaan xisaabinayna, waa idin xisaabinayna. Waxaan rabnaa labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonkiisa iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka, labadaba waxaan idin leenahay doorashada dhici doonta axadda waa ka fiirsan doonaa ciddi godobta naga gashan, waa la xisaabtami doonaa. Haddaana arrintan waxba aan wax laga qaban, sax ma noqonayso meedihii Soomaalida oo jidka taagan oo inay dalkooda u shaqeeyaan raba oo riski kasta qaatay inta qorax lagu hayo la yiraa qol gal ee dhaladanka tebi wax la aqbali kara maaha. Damiirkuna ma ogolaanayo. Saaxiibeyaal, muddo gooban aad shaqaynaysiin, muddada aad shaqaynaysiin ummadda la macaamila. Waxaa la yiraa siyaasadda iyo beerta iyo aakhirada hal meel iska leeyihiin. Aakhir waxa adduun ku tacbataad leedahay, siyaasaddan markaa qalinka hayso waxa ku tacbataad leedahay. Sidaan ogsoonnahay 2012 iyo 2017 warbaahin walba oo dalkan ka diiwaan gashan waxaa loo ogolaa laba qofood iyo agaasimahooda si ay meesha u tagaan, xaaladda jirtay usoo tabiyaan. Telefishinada qaar qof walba si gaaru laifkiisa u jeedsan jiray, dadku wareysan jiray, waxa uu soo tabin jiray waxa meeshaas ka jiro. Laakiin doorashadan waxaad moodaa in wixii hore ee dalka ka dhici jiray ay gebi ahaanba ka duwan yihiin. Waxaa dhacday in annagoo guddi dhowr ah oo ilaa 10 agaasime ah aanu tagnay aqalka sare, aan la kulannay guddiga doorashooyinka maamulaya, waxaan ka codsannay sida aan wax u rabno. Waxay noo sheegeen markaas in ay qorsheeyeen in gudaha aan la geli karin oo qol ku dheggan teendhada Afisiona ay wariyaasha ku xareyn doonaan, halkaas ay u taalo dhalo ay ka soo tabin doonaan. Taa waxay kaga duwan tahay male wariye walba inuu xafiiskiisa jooga oo dhaladiisa uu ka soo tabiyo, sababtoo xafiis walba dhale television live aan u daawanaynaa. Haddii wariyaha halkaas intuu aado qol lagu xareynayo, xafiisyada intay joogaan aan dhihi karnaa halkan ka tabiya. Tii waan diidnay, waan u gudbinay dacwooyinkeenna. Waxay noo sheegeen inay wax ka qaban doonaan, keliya waxay noo sheegeen labadan maalmood khudbooyinka inay wax ku tijaabin doonaan, laakiin maalinta doorashada ay wax ka bedeli doonaan. Waxaad moodaa in arrintii laga dhaga adeegay oo wax isbeddel ah oo muuqda oo wariyaasha loogu qabanayo aysan jirin. Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa inay sidan dhacdo shaki badan ay abuureysaa. Ilaa xalay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo murashaxiin ah xiriir nala soo sameeyey, dad fara badan oo gudaha ku jiro waxayna weydiinayaan sababta warbaahinta loogu ogolaan la'yahay inay gudaha ogolaan. Arrintan baaritaan ay u baahan tahay.
إن ورياش اللي يراهدو ميل قونيا اللي دينكو حرينا دلات دوبان إيسان كاميرا دلات دوبايس إنتي اللوغو أركي أدونك كاميرا دو وإني أكسس ويهلتا مرشحين تا وإني أكسس ويهلتا حلبان دا وإني أكسس ويهلتا بوكسكا أو لغور دايو عددكا سي أيسان واحد دبا أدعين سببتو آه كاميرا دان وواردية هادي ماش آن تقنو حتى داد بادن أيا بقيتان أيسا وحي أبور إيسا إنو سيستم كحتا هيك سنادو كاميرا سيستم مد مدو ميسا كاميرا سيستم هيك سا.